wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku soo xirtay kulan muhiim ah oo laba maalin socday kulankan wada tashiga ku saabsan dib u eegista hanaanka maareynta qashinka adag shirkan wada tashiga ayaa waxa goobjoog ah madaxa xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo maamulada kambaniyada maareeya qashinka degmada Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale نجيب برا السلاد قدومي كحجين كريمها برشة معمول كدقمة كسماء وجهرين مضشة كهذا يا آد وجمهد علي الدال كي جلنا يان إن كل مدة وضتشجع مهم كوزارة دارمها جودها دولة شبلان. نهانتي وزارة دارمها جودها واقعي ما تعلمنا مركز توائم معمول كدقمة كسماء يصير بيبيا ولا شقيسو برامج كان مارين تقسمك شرعية هرا لغسو ساري وما تلقى wixii hore ama maadaama sharciyada markii la soo saaray in badan inuu ku baraarugsaneen markaana markii la soo saaray magaalada Kismaayo nafteeda magaalo aad yar oo kooban iska ahayd magaalada ballaaratay kambaniyada ballaartay in sharciyadaas ay dib inta loo fiiriyo wax looga bedelo runtii maamulka degmada Kismaayo waa raadin u taagan magaaladan inay noqoto magaalo wanaagsan oo quruxsan oo nadaafadeeda ay aad u horumarsan tahay laba shirkadda saddexaad hadda la siiyay contract dowladda hoose aan siisay laba shirkad oo hore u hayeen waxaan arki karnaa marka waxyaabo badan oo sidii laga rabay aanan ahayn laakiin marka sharciyadan la soo saaray runtii isla xisaabtan fara badan ay jiri doona xaqiiqatan ujeedka ama kadibka aan leenahay waxa waaye in magaaladan ay noqoto magaalo quruxsan oo kambaniyada sidii loogu talagalay ay kaga shaqeeyaan ha ogaadaan kambaniyada shaqada dowladda oo taasisay markii doontana ruqsad badan kala laaban kartaa taasoo lagu baraarugsanaado muhiim ah haddii shaqada loogu talagalay ay qaban waayaan cid shaqada qaban kartaa la siinayaa waxaana marka in si dhiibla loo wada shaqeeyo ummadana loo wada adeego magaalada waxaan ka rabnaa magaalo horumarsan magaalo la jaanqaada magaalooyin kale ma ahan marka in gurigan qashinka laga qaado kana laga qaadi waayo oo la isaga tago 7 saac 8 saac inta noola soo sawiro noola soo diro wax sax ma waxaana marka in caqligu shaqeeyo kambaniyada ay shaqada loogu talagalay ay gutaan si wanaagsan la kaga shaqeeyaan dowladda waxay mas'uul ka tahay badqabkooda amnigooda iyo dadka qashin ku sheegayaan in la siiyo inta waana wixii la leeyahay soo buuxinay marka wixii kala xariijinaya ay naftooda inay buuxiyaan sharciga naftiisa wuxuu kala saari doonaa waxyaabo badan oo maareen u sameyn doonaa waxaana marka hadiyana la leeyahay sharciga markii la baasgareynayo anaga waa ka maqneen waxaana intii inaa ka dabataan maalinka la baasgareynayo isku wada maado qodobada loo dumistaayo madaxa xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland mudane Xaaji Cabdullaahi Xaaji ayaana si rasmi ah kulanka u soo xiray waxaa jira haga oo wasaaradda arrimaha gudaha aan hagaajinay 2021 hagahaas wuxuu qeexayaa wax walba oo ku saabsan maareynta qashinka adag hadday noqoto ganaaxa qofka muxuu ahaa qashinka meelaha aan loogu talagelin dhigo hadday noqoto khidmada ee laga qaadayo muwaadinka reer Jubbaland hadaas ayuu ku xusan yahay hadday noqoto wax walba oo ku saabsan maareynta qashinka ee dowladda Jubbaland hadaas ayaan ku qeexnay 2021 aan ka wasaarad ahaanna hagaajinay aniga waxaan ka mid ahaa tiimkii hagaajiyaan ka mid ahaa hagahaas ayaan rabnaa maanta wada tashi inaan dib u eegis ku suubino oo waxa maaragtay ka maqan wixii lagu qaldamay oo maaragtay rabo in laga bixiyo wixii la rabo in lagu daro waxyaalahaas kulli ayaan rabnaa maanta inaan ka wada niqaashino fadhigan waxaa eegi doona fadhi kale oo berrito ah oo marka presentationka hadda la soo jeediyo awraadin inaad ku dirsatiin oo lagu ansixin doono isla hagahaas hagaa luqadda af ingiriisku ku qornaa waa la tafsiiray ayadoo tafsiiran waxaa idin aqrin doono agaasimaha abstax ayaa idin aqrin doono insha allahu tacaala oo af soomaaliya kusoo tafsiirnay si fiican nooga soo shaqeynay waxaan rabnaa idinkana shirkadaha iyo howlwadeennada oo ahaa degmada Kismaayo oo halkan ku sugan iyo gudoomiyaha inaad markhaati ka ahaatiin wada tashigaana qayb ka ahaatiin